qaar ka mid ah ganacsatada suuqa gobolnimo iyo bulshada ku ganacsada suuqaasi ayaa cabasho xooggan ka muujiyey caafimaad darro baahsan oo ka soo fool leh bulaacadda qashinka iyo wasaqda suuqaasi gobolnimo oo ku fataday wadooyinka suuqaasi waxaana dadka iyo meheradaha la jaarka ah bulaacaddani si xooggan cabasho uga muujiyeen in wasaqda iyo biyaha ka soo dareera ee ka soo fataha ay ku hayaan dhibaato weyn taasoo dadku aanay u adkaysan karin urta iyo qarnuunka ka soo burqanaya waxaan u sheegay mid ka mid ah ganacsatada halkana meheradaha ku haysta oo warbaahinta la hadlay in waaxda fiyadhowrka ee dowladda hoose ee caasimada hargeysa ay dhagaha ka furaysatay wax ka qabashada bulaacaddan iyadoo marar kala duwan oo ay cabashada ulog tageen ay weydiiyeen xagga ay wax kaga qabtaan sidoo kale waxa uu sheegay in la hor istaagay dhismaha wada agmarta bulaacaddan ee suuqa gobolnimo oo uu isku dayay inuu isagu dhaqaalihiisa ku bixiyo islamarkaana uu dhiso marka waxaad ka qaban lahayd ee meesha aad gelinayso iyo wax lagaa doonayo way kala badanyihiinba intaas oo dhamaan adaan ka qanacsanay maruba allona meesha aanu samayno aanu ogaajinno mudda aanu ogeysiinno yaa oo tallaabada qaada lacag la doonaya dowladdaas waraaqana siisa way ogyihiin intaasoo howlo baan u dirnay intaasoo fureymo baan u dirnay intaasoo faydhoor baan u keennay nin waliba maalin dagaalkaas buu ogeyahay nin qura wax qabanaya waddanka inuu waddankan aaya ka dabacsan ma jiro nin waliba disida dab saaran xaraan iyo xalab wadada ku buuxiye maanta waxu qaadan buu doonaya cid wax qabansaa ma jirto cid wax habaynsaa ma jirto cid wax dariisaa ma jirto nimanka tumaalada kuwa nimanka bibrasan kale maadi dhawey aagaasood ba ku fiirsanaya weyaan dawladdu inay gacana siiso meeshaasaanu dirlaa wax qabanno aanu hagaajinayno yaa oonu doono dirlaa inuu habayno meeshaan unada naafo uga dhigno in wax loo qabto suuqa dalka gaamsanayo masaajidkii waxa ku lagu tukanayay salaada ilaa lagu tukanayay waa lagu tukan kari laayay ilaa hadda ka mareeyana uu mari kari laayay teed weyaan corona la sheegay halka maka dilaacaya wax naga qabtaan toonina ma yeelayaan naga waxba nagama qorayaan laakiin nalaga qabtaan mudayaan toonina gaadiidleyda meesha marnaa waxaan ka cabananaa daacuun baa meeshaa laga qaaday ee bulaacadda ka dilaacday lama soo mari karan lug iyo gaadiidtoonaba fariinta dowladda hoosaa u diranaa annagoo cashuur bixiyaala cashuurtii naga qaada haddana waxba way nooga qaban weyday waddadaa waan mari karin laanay aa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